mashruucani oo noociisan hore loogu hirgelin dhulka ay Soomaalidu degto ayaa lagu horumarinayaa xeebaha Badtalaale ee magaalada Berbera waxaan mashruucani maanta la dhagax dhigay qayb muhiim ah ka yahay mashruuca horumarinta degmada Berbera oo maaliyadda ku baxaysa ay bixinayaan midowga Yurub waxana la sheegay in guud ahaan mashruucaasi ku kacayo 7 milyan iyo bad lacagta Yuruba munaasabadan loogu qabtay dhagax dhiga mashruucani xeebta dalxiiska ee Badtalaale Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda sare ee Soomaaliland kuwaas oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi sidoo kale waxa isaguna ka soo qayb gal muhiim ah u ahaa safiirka midowga Yurub ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Nicholas Berlanga waxay igana marti loo ahaa oo waftiyadan Berbera ku soo dhaweeyay maamulka degmada Berbera iyo masuuliyiinta gobolka Saaxil iyo waliba maamulka sare ee hay'adda degmada Soomaaliland maayarka degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha maamulka dawladda hoose Cabdikariin Aadan Cade oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadan dhagax dhiga ayaa sheegay in mashruucani ahamiyad weyn ugu fadhiyo shacabka degmada Berbera ka mas'uuliyad ahaan ay si weyn ugu faraxsan yihiin deeqdan mid ka badan ay ka filayaan midowga Yurub runtii maanta hadan reer Berbera nahay sharaf weyn iyo karaamayno tahay inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruuc yarihii ugu horeeyay ee mashaariicda baaxadda leh ee iyadu ka maalgelinayso gobolka Saaxil gaar ahaan magaalada Berbera oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Union-ka iyo iyadu ayaan ugu mahadnaqaynaa aad waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland ama dadka reer Berbera aynu ku tartanno oo aynu kala horeyno sida aynu bulshadeena iyo dadkeena aan horumar lahayn waxaan mar labaad mahadcelinayaa iyada oo aan rajaynayo inay tahay albaab ay noo furtay oo aanay ku ekaan doonin 7 milyan barka yuro ay nasiisay ay noqon doonto continue ay noqon doono gacanta ay nasiinayaan iyadu oo ay noqon doonto miisaaniyadeeda mid ka badan oo 2 laabta oo 3 laabta inay nagala shaqeyn doonaan markay aan success gareyno mashaariicda maanta aan dhagax dhigano maryaha hay'adda degmada Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa isaguna sheegay in mashruucan yahay mid ku yimi dadaalkii maayarka degmada Berbera oo magaalada Berbera horumarka baaxadda leh uu kaga sameeyay guud ahaan dalka gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera waxa u tahay sharaf dheeraad ah inuu mashruucan ku soo kordho uu garwadeen ka yahay gudoomiyaha degmada iyo xogayaha guud ee dawladda hoose iyo dhammaan shaqaalahoodaba gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Haashi ayaa isaguna waftigani ku soo dhaweeyay gobolka Saaxil mashruucana ku tilmaamay mid yimi xilligii loo baahnaa waxa la ilaahay ku soo dhawaada gobolka Saaxil magaalada Berbera oo ah meel ku habboon oo horumar ka socdo oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada Berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo kaasoo runtii horumarka ka socda magaalada qayb ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha hay'adda tayada oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani u baahan yahay in hareeraha la iska taago barnaamijka lagu qayb ka noqon doonaa danta guud ee muhiimka ah aakhirka danta guudna waxa uu u baahan tahay ilaalo gaar ah la siiyo loo fojignaado la ilaaliyo la dhowro la hirgeliyo la wanaajiyo weyn noo ahayd in aanu akhrino markii naloo qeybiyay in qorshahoodii 2017 strategic plan-ki ay ku jirtay taasi waxa weeye waxay ka turjumaysaa suurtagal inay tahay aragtida dheer in la fulin karo maalin tay ka dambeyso marka hore waxaan aad u soo dhaweynayaa mashruucan oo noqon doona mashruuc kulaysa horeba loo sheegay wax badan ka tara gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera Soomaalidu waxa jira marka Ilaahay xoolo ku siinayo dadkiisa ku siiya waxaa la yahay horta reer Berbera maamulkeedu waa ilaahay diisiyo dadna saasay wax walba ay ku soo noqonayaan waasir seelaad weeg tasiya sadooyo wana soo baxay man saldeeganaynine safiirka midowga Yurub ambassador Nicholas Berlanga oo isaguna xafladdaasi dhagax dhiga ka hadlay ayaa yiri Berbera horumarkeedu xawli ayuu u socdaa Berbera is running the port will be officially open dekedda cusubna waxa la furi doonaa wax ka yar muddo bil ah kadib maantana waxa aynu joognaa inaynu dhagax dhigno mashruuc kale oo qiimo leh oo degmada Berbera qiimo u leh soono jiidan doona muwaadiniinta Soomaali iyo muwaadiniinta kaleba kuwaasi oo iman doona
kuna raaxaysan doona muuqaalkan quruxda badan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna munaasabadaasi soo xidhay isaguna tilmaamay ka bixiyay mashruucani. Berber waxay u baahan tahay dayn la maahiyo oo wareegta oo markay mashruuc maalgelisaba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacag taa keliya ee maanta 700 milyan euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta iyaduna kharashtama kaga bixi maayo. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. dahabshiil Group.